xirfadaha hoose ee dhalinyaradu waxay sii badinaysaa saboolnimada iyo burburka. Marka si sax ah loo sameeyo horumarinta xirfaduhu, waxay yareyn kartaa shaqo la'aanta, kordhinta wax soo saarka, iyo hagaajinta heerarka nolosha. Caawinta dadka inay horumariyaan oo cusboonaysiiyaan xirfadahooda waxay keenaysaa isku filnaansho ummadeed iyo dal ahaaneedba. 2 sano ka hor, dunidoo dhan waxaa saameeyey caabuqa COVID-19 oo gebi ahaanba dunida isku laabay, sidoo kalena hoos u dhigay shaqooyinkii iyo dhaqaalihii dunida. Dadkii ugu badnaa ee ka faa'iiday caabuqa COVID-19 waxay ahaayeen dadkii lahaa xirfadaha, gaar ahaan xirfadaha IT-ga iyo tiknoolajiyada. Haddaba, si aad sare ugu qaado xirfadaada, Jaamacadda Jamhuuriya iyo xarunta ICT-da iyo tababarada caalamiga ee JTech waxay iska kaashanayaan hirgelinta tababarkii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo dalka si sare loogu qaado xirfadaha dhalinyarada. Waxaana bixi doona ilaa iyo 5 tababar oo kala duwan. Tababarada baxaya waxaa ka mid ah naqshadeynta iyo qurxinta mihnadaha gacanta ee graphic design, curinta iyo qaabaynta muuqaalada shaashadaha ee video editing, isku xirka shabakadaha iyo howlgalka waaweyn ee internetka networking, dhisidda mobile appska Android iyo iOS iyadoo la isticmaalayo Google Flutter, dhisidda web appska iyadoo la isticmaalayo MongoDB, Express, React, GraphQL iyo Node.js. Hagaag, trainingka waxaa kasoo qaybgeli kara qof walba oo jooga magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Training waxa uu ka dhici doonaa kambaska IT-da ee Jaamacadda Jamhuuriya. See you there!